انت تيم عدو عقف يا عيدان هنا مرسيس هنقول دوك تماشى واحد صدق حياة هذا إذا شعب كاب بحنا أو سدورة دربين انت نررتو أو باور نوك انت شنو بتشمع مهنا جيس إلا دكتور ما بحنا إن أسير حشمت يتحقل له تلك نودا يان أديس نودا يكرن حوالو ودريد وين ناس ميان شن كن أو قويس إن هل مالين اللي يرادو كتربين يحق بني كوب حنا دتك دجن حرادة دبدمسكا أو كتر سنتك ماذا ودجري قبل كابنادر أيا ساكي وحي سوق صوب حن harunta dabdamiska ee magaalada muqdisho kuwaasi oo ka dhidhinaya hadallo in dhawaanahan ba ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan booliska dadkan ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka guuri doonin halkan isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado farsamooyin kale oo la xiriira sidii dadkan ay ku maareen lahayd qaar kamid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sidii ay u degnaan lahaayeen halkan oo ah xerada dabdamiska oo booliska Soomaaliya ay sheegeen in looga baahan dadka degan inay ka guuraan waxana fariin ay u direen dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxda dawladda in arintan ay dib u eegaan isla markaana dadka halkan degan ay yihiin dad Soomaaliyeed in muddo ahna degana loogana baahan yahay dawladda in arintan ay si kale u maareeso waxa ay dawladu tahay waa bulshada weyn nolosha bidii lagama weyn adduunyada wax bedela jira maxaa bedelaya shan kun oo qoys in hal maalin la yiraahdo ka tarbiil iyo xoog baan ku bixinaynaa dadkaasi dalka iyo dadka dhulka iyo dadka yaa qiimo badan dowladnimadu waa social contract waa heshiis bulsho bulshada ayaa heshiis ku ah dowladnimada waxaa muhiima in dowladnimadu dowladdu u adeegto bulshada ayaa muhiima ummadda soomaaliyeed way isxog ogta waana la iswada ogyahay waxaan rabnaa in la isu cadaalad falo dalkaada u dhaartaada madaxweynaha u ah waxaan rabnaa damaca ku jira dowladnimada waxa ugu qurux badan oo la sameeyo waxa weeye in bulshada heshiis lala yahay amniga waxaa lagu sugi karaa waxa weeye waa in dadka shacabka iyo dowladdu isla socdaan shacabka iyo booliska iska warqabaan sidaas awadeed waxaan dowladda xasan sheekh oo madaxweynaha ka yahay aan ka codsanaynaa maadaama maanta dalkii la isu doonayo maadaama maamul goboleedyadii dalku ay kala tageen maadaama muranta suuriya uu jiro waxaan rabnaa ummadda inaada barakicinta ku badin waxaan cabasho ka nahay booliska soomaaliya oo yiri dhulka dabdamiska iyo eeryadiisaba ilaa wa ilaa halaga guuro haddaan laga guurin cagaf iyo ciidana marsiinayna dowladda waxaan leenahay hadday dhulkaani ay la macaan yahay oo la qurxoon yahay meel fiican ku yaalo qaali ah dhul kaloo kaaran ku yaalo aan ugu bedesho annagaa dhisanayna annagaa suuqyo ka samaysanayna annaga qiimo u yeelanayna waxaa labeeya inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiisa hanagu duugta meesha waxaa saddexeeya haddaysan shacabka u baahnayn oo dawladdu rabin inta na rarto oo baabuur noo keento jilba jamaa mahna geyso ilaa dadka ma baahne dalka dhibaa ka jira waxaa ka jira dawladda Itoobiya noo dhaaranaysa dalka gudihiisa dagaal ka jira waxaa kaloo jira isqabsi siyaasadeed dastuurkiya jira walaalow taliyahan biliiska oo aan magaalada Muqdisho aqoon oo dadkeeda aqoon oo Jubbaland laga keenay dadka Muqdisho dadka isku dirin iyo dadka isqabasiin dhib yuusan ka shaqayn dadka booliska iyo shacabka isku dirin waa la shaqeynaa booliska maxaan la shaqeynaa waana barakicinayaa meel aadna ma naqaano meel aan guurna ma naqaano dawladdu sidatan siha ka bedesho marka dadka yaan la baabiin yaan la baabiinin waxaan codsanaynaa inuusan baabiin in naga cisto wax nagu soo socdo dadka leh baabuuraan wadnaa annaga baabuurteena lagu geynaa baabuurna lagu qaadi maa inta baabuurna lagu qaadi laa in nala laayo oo katarabiilna lagu duugo taasaan ka xignaa inta baabuur noola soo dir laha oo halkaana loo qaadi lahay annaga shalay dadii halkaan keenta way taagan tahay weli way taagan tahay maalinba maalinay ka sii daran tahay waa adduunyatan dowladda ayadaa xoog lehe meelahay degaysa ha degto adduunyada ayadaa gabaari leh annaga gabaari maqan ma jaha xunka alla nasiya meel kasta ku gaarnaa haddaan inta ka baxna meelaan gaarayna male ilmihii way dib dhacayaan noloshii way dib dhacaysaa dadku waxay haystaan male waa maras waa la baahan yahay marna waa la helaa marna waa lagu shubtaa marna waa la waayaa waa la qabaa marka dad noloshaas ku nool haddii aad dhahdo waa barakacay waa barakacinaya barakac waxa waa tabar looma hayo dadkan qof walba meelay ka imaatay waxa meeshay ka imaatay duruufa ka keentay iyo nabad darro nabadgelyo xumo ayay ka keentay awowiyaasheen meelahay inooga imaadeen ka imaada haddaa aadi laheen waxa waa nabadgelyo xumo ka jirta beeran falan laheen waxbaan soo dhacsan lahayn meelaha wax ka soo dhacsan ma leh dowladdii shaqo ma leh dadkii waxay ku nool yihiin ilaa og ayagoo ay dhibaatadaas ku nool yihiin haddana waxaa loogu daraa in la barakacsho marka waxaan leeyahay madaxweynaha ayaana la barakacin dhulka dowladda waana la wada degan yahay keligeen maxaa naga soo uray annaga waxa ilmeen 18 jir ayagoo ah aajiida jiraan qaarna meedkoodii lama hayo coos weynaa looga soo tegay hooyo badan uur ku taaladeed oo ku cinaan nimankii waa waday nimanka furmaa geeyay markaa furmii geeynaagay oo soo noqona 200 oo nasiya annaga
اللي معنا الشنوسيه المهني رجعنا لو بقلوسيه لو بقل واحد ودينينا عن شورت الشعب كقال انا انا حتى انا قال اكو موت حتى انا ولا لو بقل قفط اسي انتوجيا ان ترى يا صادر اي افيانك بوليسك dadka caawiye ciidamo ku shaqal ciidamo ku shaqale macnaa israa'iil oo mareekanka soo saaciidmaan oo noo soo dira dulka maana lagu dara muwaadin maniin mana xaq wareys bashqad aan soo dhigaa been ilaahay keen bashqad maxaan ugu intee deganaanag etiopia oo bashqad loo dhigaa daas biirkeeda ka baxmaana soomaali maniin because soomaali hadaan ahayn uu rabo inuu na qaadane wadamadaas na geey ee ka go'anta soomaal hanoo geey etiopian ilaa soomaali ma u matalna ma maniin uu na dhahay dadkii soo doortaana dadku halgamaayaana dadku qasamka umar oo u dhaartaana madaxweena dul dowlad ma diidana anaka waa dowlada iskale waa ogna waana ku jiifna waxa la daalaa dhacuna naftiina iyo nafta owladeena iyo nafta ilmaheena mas'uuliyadda dowlada xaq ah ku leheen waa caafimaad waa waxbarasho waa koronto waa biyo intaba kuma haysano saas ay tahay muddo 4 bilood jirada odaga waxa ay sii weelisay barashar dowladeena saartay habeen muhurdna maalan muhurdno maalan kasta waxa taaganahay dariiqyada oo habeen walba waxa noola soo sheega war oo niyad jabiyo oo hurdada naga wado dowladda waxa ka codsaneena oo markabaad ka codsaneena oo marabaad ka codsaneena in culayska ay nagu haysa naga qaado hadaysa naga qaadi karin cagafyada inay soo wadato ee dhulka noo jeexdo ee qos walba meesha uu degan yahay ay ku duugto kadibna ay dhulkeeda qaadato haddii kale muwaadinaanay dowladda dadku oo matalaanaan xildhibaanada masiirada dadka ee meesha ku joogaan ee matalaanaana waxaa ka baryana oo ka codsanayna oo ka codsanayna in si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan haddaysa noo daay karan xawaalo wadareed waa inay noo sameeyaan ay oo la siiyey oo qalinkiisa ku baxday aan rabnaa inaan ka cadayna meeshaan kow wasaaraddii caafimaadka boondheere labo wasaaraddii arrimaha gudaha saddex wasaaraddii boostada afar wasaaraddii waxbarashada shan wasaaraddii wasaaraddii warshadaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka beeshiisa la siiyey mana qabato annaga in la yiraahdo baabuuraa laydiin keenaa waa dadkiina lagu daldalayaa waa la masaafiranayaa sida aanan muwaadiniin ahayn dalka iyo dadka iyo aanan midna aanan kulahayn waxba kulahayn taa nama qabato waana xanuujiday zakariya axmed muuse tvga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah